shadiga warega intii samaysa wadnaha laamaha ku yaal ada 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 dagane ku weyne shadiga warega intii samaysa wadnaha laamaha ku yaal ada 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 dagane ku weyne ada waxyaha iskaba adama way rada darinka axmlo wadarta oo adeega ada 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 maxamed oo ku weyne wardiga ka akhriso shartooda intaad wutira wutira intaad wutira ku waabi intaad wutira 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 intaad wutira ku waabi wanaagada adaa adiga ku caanaa